wasiirka wasaaradda arimaha dibadda iyo sidoo kale qurbajoogta ee dalka yeman doctor axmed cawid bin mubaarag oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada muqdisho ayaa waxa ay isaga iyo dhigiisa si wadajira u dhagax dhigeen aasaaska dhismaha cusub ee safaarada yeman ee magaalada muqdisho dhagax dhiga ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa danjiraha yemen ee u jooga soomaalia ambasador fathal al xanaaq iyo qaar ka tirsan ergada diblomaasiyadeed ee yemen ee joogta muqdisho dalka yaman oo ka hadlay munaasibadaasi ayaa waxa uu tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin dhismaha wejiga koaad ee safaarada cusub ee dalka yeman ay ku yeelanayso soomaaliya isla markaana ay ka dhigan tahay astaan muhiima oo cusub oo wajahaysa hiigsiga iskaashadeed isdhexgalka labada dal ee somaalia iyo yemna waxa uuna muujiyey inuu aad ugu faraxsan yahay furitaanka shaqada ee wejigeeda koaad ee dhismaha safaarada iyadoona tani ay ka dhigan tahay astaan muhiima iyo bar cusub oo ku wajahan kordhinta iskashia

dowladda yeman ayaa sidoo kale dowladda soomaaliya waxay u ballan qaaday in dhankeeda ay xoojin doonto xiriirka kala dhexeynaya soomaaliya iyadoona soo dhoweysay dhismaha safaaradda cusub ay ku yeelanayso yeman gudaha dalka soomaaliya maryan cali nuur marta c b a t v muqdisho